فان برنامج الفيلم كان بيحكي بلابن سا كاليفورنيا مش سين كوار كان لابنين او بوليس بارتان كو هيا دعضيا بل دو حل مشان كان دعضي دور مكلالو اي كي بسدنا مش اس بلو لا هي سو نغل يا غوري مش اس كيا لا مدام لو شيغي هوي ويل كي دبا لو لا هي بكوبتا كلي سمخليا وين كسو بخس مشا ايغو سو ادي قلك وين تكسو بخس فوري الباب مشا كيا لا حسات ايبا كسو بخس مكلال ايغو سو قوس قوس لي ارينكا وها با تو دكسو دعيا بقف ميدا كاسو با سقاب ترن بلو ديلاي انت اكيد باين ايمان انديانا حقس نكوار كينا جارلس داي magacaabo oo eegaganaya ba sawirka Gibraltar lagu magacaabo taasoo dhererka ugu daadanayo wiilkaana uu yahay mid guriga kulnool ba hooyadiisa Mary iyadoona meeshaas taagan buu iimaanaya mukulaalna argayda ba aad ugu xanaaqsanid haweeneydan haatanaba wiilkaan hooyadiisa la hadlaya ba gabadhi Tanya ahayd oo dhererka ugu daadanayay waxa uu weydiinaysa in Tanya ay gabar fiican tahay waas mid ugu jawaabaya ba in arkaa ba ka wardoon doonyo haye haatanaba aanu barno Tanya gabadha jaarle ba dhererka ugu daadanayo oo meeshaas ba shaqadeeda ku sugan heesin Murstafel degana mid kamid ku daansi gareeyneysa isla markaas erkamo soo daa mishiiba oo aad ugu naxanaya ba jaarli xagaasna labadoodu isku baranaya isla markiisa ba Tanya ee ba idan sidoo kale wiilkaani ka helayso kaliya dhererka daadamay leedahay uu naga wada daadanaya jaarli soo mid ka dalbanaya gabadhan ba in gaarigiisa uu ku qaado wasimdu sheegaysa ba in aabaheed uu goobtan ka qaadi rabo waqtiisa shaqada ay ka bixisay beedna meesha uu ka qaaday waxaan arkayna ba jaarli oo ba gabadhan ba si qarsoodi ah uu weeganaya inta kadib uu gurigiisa dib ugu soo noqonayo hooyadiisa haatan ay weydiinaysa ba in hilib uu keenay in kale wasimdu jawaabaya ba in waxba uusan u weydiin arrimis ku saabsan Tanya ay wax ka weydiisay ugu jawaab yaba intaanya ay taaba gabar saafi ah maalintii si xogta fasalka iskuulka Jaarli uu haa tama ka jeedinaya ba sheekada ku saabsan baad dadka habeenka iyo socda riyooda hadal jeedintiisana ay aad ugu heleysa ba Tanya asaatay macallinkooda Mr. Faluba oo keliya ma Jaarli isid wax u tabinayo kadib iskuulka si markala Jaarli uu ka dalbanaya ba in gurigeeda uu kaxeeyo haatan soo mid akhbaraysa keenayna gurigiisi xagaana gabadhan ay ku baraysa ba hooyadeed waana ku isku raacaya ba in Britol markala ay wada kulmi doonaan intaa kadib Jaarli oo gurigiisa dib ugu soo noqonayay gaariga Jaarli uu saaraa waxa joojinay ba maalinkiisii Mr. Fallow sigaan ku eedanay wiilkan yar inuu og yahay ba dokumentiyada iyo waxba isku saabsiisan ba ay been yihiin wiilkaas isku day gaariga inuu kasoo baxo maalinkan ba albaabka uu ku xirayo taa bedelkeeti maalinkiisii ba isna albaabka ku xiraya haatan uu tayo wajigiisa rasmiga ah ee faambayarnimada Fallows uu wajigan ka baxay ka carayo meeshii haasaatay asna uusan ka hareynin keentiisa gudaha u soo galeen ugu dambeyntii gacanta uu ku dhigayo sidii xayawaankii oo kalena ba meesha ba ku cunaya intaas kadib Jaarli oo wadadaas maraya ba uu arkaya ba nin booliisa maadaama uu gaariga xoog u waday booliskan su'aali lagu magacaabo abaa u soo dabcirsanaya Jaarli intaas is bursanayeen wiilkan buu ku dhawaanaya gabadha yar wadada ku ciyaaraya inuu darsiyo nasiib wanaagse isan dhaceynin ninkii booliska soo gudbintii ka dabay imaaday oo ku qasbay wiilkan in gaariga uu joojiyo balse isagana uu bataa sameeyneen ninkaasi booliska oo gaarigiisa u saarnaa mabsadiisa kolkay daqada gaariga wax ka soo taagataba habmuuqo Jaarli buu isku bedelaya ba hay fiirinin arkiina ba andi uu aad u la tacajabayo intuu arkaas la yaabanaa ba Jaarli uu meeshaas ka baxsanayo kasoo fogaaday saxooga awoodiisi mirmir qalbi isticmaalaya gaarigiisa isanaba meesha iska qarinaya ninkii booliskaas oo isagana wiil ka harin ba qiyaasaya ba in Jaarli ba meel uu ka baxbo uusan u jeedin hasaata Jaarli isna u yahay mid taagan ba isla goobtan taasna ay arki kartaa kaliya mukulaashiisa waxa uu waayay ugu dambeyntii gaarigiisa meesha ka soo kaxaysanaya Jaarli soo haatan xoraba meesha gaarigiisa uu ka soo kaxaysanayo gaarigi buluug ahna ba asan isku bedelayo andis oo goobti booliska yimaadaba asxaabtiisa la shaqeeyaan ba uga sheekaynaya ba sheekadii maad ku soo dhacday halkaas asxaabtiisana ay yihiin ba kuwa ninkan wuxuu sheegaya ba ay ku soconeen ugu dambeyntii isugu soo gabagabeynaya in ninkaas mar uu soo qaban doono gurigiisa Jaarli hooyadiis Mary haatan weydiinaysa ba hilibka ay sugeysay waas mid ugu jawaabaya in waxba uusan u keenin hooyadan ay ku qeylinaysa ba inay gaajaysan tahay bilaabisna wiilkeedii inay ba dharbax la dhacdo xilligaas arkaysa gacantiisa oo dhabac ku yaallo iyadoo si weydiisa u sheegaya ba in macallinkii goor horka inta ugu dhex u dhaya ba uu soo gaarsiiyay uu sheegay in hooyadiis inay dhimba doonta ba haddii isaga wax dhaaraan maadaama ay yihiin ba labada qof ee keliya ka soo harta ba faambaayarada hasaate hooyadiisa uu sheegaysa ba in wax walba ay okay noqon doonaan ku dhahayana in biri ba hilib binaadan oo kulelab u keeni doonyo kadibna meeshan bay ka tigi doonaan si booliska ba gacanta ugu dhigin subaxiisa hooyadan faambaayarka wiilkeeda ba gacantii dhaawacad ka dhayays albaabkoodii lasoo garaacayo qofkaasna uu noqonayaba gabadhi Tanya ahay waraacdoodii lagu habay ugu timaadaba isla markiis wiilkan uu ka dalbanayba hooyadii ba in meesha ay ka tagaan balse ay leedahay ka fur albaabka gudahaas ay u soo gashay gabadhan ba haweeneydan ee guri kala baraysa Tanya falo warna madax u gelinaysa una rajaynaysa ba nasiib wacan nasiib wanaags iyadoo aan la cunin ba gaarigoodii meesha kasoo qaadanaya labadooda imaaleena qabuuro meeshaas ku yaalay haatana gaarigoodii gaduudka ah ba isku bedelayaba midabkiisii buluug ahaa qabuurus intii dhex warwareegayeen ba howl qara meesha ka bilaabaya arrin yaab laasa meesha ka dhacaysa Jaarli ba waxaa haatama gabadhan energy ku jira ba uu ka dhuuqayo arrinkaasna gabadhan ay dareemayso iyadoo sadamacday inay ka cararto gacanta ba uu ku dhigaya Jaarli wejigiisa rasmi ahaana haatanba tusaya intuu soconayso ka hor kaamiraba meeshaas taalay wejiga kaga dhifanaysa kuran dhaawacaysa iyadoo iska carri kartaba ay qiyaasaysaba in Jaarli ay dishay aad nagu soo dhawaanaysa mar kalase Jaarli ba uu soo weerarayo mar labaad gabadhan u suurgelaysaba in wejiga waxay ugu dhifato dhaawacdan ay gaarsiinaysana Jaarli ba uu muuqdaba mid aysan waxba ka dhibaynin haatanse gabadhan alugeed wax ka dayayso isla goobtan sidoo kale waxa
xasu gareeyaba ninkii andiha booliski xagaanaba ay ugu maanaysa taanya oo naftidii la carreysa u sheegaysana insidu u dhaqsiya badan meeshan ay ka tagaan saati uu ku qasbay gabadha in gaari ay gasho arrinkaanaba isagay ku dayso xilligaas waxaa ninkan gadaal ugu imaanayaba Charlie Vampire-kii ahaa dhaawacan gaarsiinaya ninkan isagoo sahaatan gabadhan keliya uu muuqdaba inuu cuno andi uu bastooladiisi la soo baxayo xabadan ku dhifanaya balse xabadihiiba aysan waxba ka dhibaynin ugu dhifataya toogtada ayaan kugu dhifanna meeshii ka dhacayso ninkii booliska hana meeshaaba ku dilaya gabadhiisu marka la soo weerarayba nasiibunaa mukulaashi andi eeba meesha ku soo weerareys isna intuusan mukulaashi la hardamiyaba gabadhan ay helaysa jaanis ay ku cadaba booliska ka dalbanaysan inay caawiyaan nafdeedan halis ay ku jirto haatanse Charlie oo naftiisu baqaba gaarigiisa meesha uu kala baxsanayo Charlie ugu dambeyntii guriga ku soo noqday hooyadiis bay qiyaasaysaba in maanta hilibka kacsan uu wado taa bedelkeedu uma arkaysaba wiilkeedii oo dhaawac aad daran ka muuqdo iyadana ku dheesa wiilkeedaba in laga yaabo booliska in gurigooda ay yimaadaan ku qasbayahana in awooddiisa isqarintaba uu isticmaalo balse Charlie buu haatan taas awoodin qabuurisan dib ugu soo noqonay haatan goobtii bay soo gaarayaanba koox booliis ah gabadhan wax ka weydiinaya arrintii meesha ka dhacday u sheegaysana in goobtan kolka imaanayeenba gaari casaan ay wateen Charlie kolka meesha ka tagaya gaari buluuga meesha ka kaxaystay haatan markaan booliskaba hadal gabadhaanba aysan aaminaynin xilligaas booliskan siinaysaba kaamiradeeda maadaama sawiray horey ugu qaadaba Charlie ay ku jiraan intaa kadibna gabadhaan gurigooda u soo kaxaynaya dhanka kale labadii vampire hooyadan bay haatan isku dayaysaba in wiilkeeda dhaawici ku yaalaba ay ka dhaydo haatan Charlie hooyadii ku leeyahayba in mid aanba uusan ka kici doonin arrinkaanaba hooyadii aad ugu murugoonayso isla markiisa arkaysa gabadhii booliska gurigooda soo gaaray awooddeeda isqarinteysa ay isticmaashay booliskii kolkii gudaha u soo galayma guriga meeshaaba wax ka weynaya qiyaasayba in gabadhii taanya ahayd hadalkeeda uu ciyaar ahaa haatanse aan imaano gurigii taanya abaara la gabadha Robertson uu aad ugu walwalaya gabadhiisa maadaama muddo saacadii ka badan gaaraysa suuligaysana ka soo bixin xilligaas uu aaday suuliga ay ku jirtay isagoo sawidii wax meeshay ka qabanayso uu sheegaysaba in kolkii booliska goobta yimaadaanba ay la socdiyaan dhanka kale kooxda booliska ahayd oo si qarsoodiha u daawanayaba guriga labadan vampire ay arkayaanba albaabka liis isfuraya qiyaasayana in guriga waxay ku jiraan iyagoo si gurigiiba daadaawanayay gadaal bay kaga imaanaysaba haweeneydii vampire-ka ee madaxan isugu dhifanaysa meeshaanaba uga diraysaba adduunka marka las gurigii taanya aynu imaano haatanba ay maqlayaanba albaabka gurigooda lasoo garaacayo xaggaasna uu kula sugayahanba nin booliis ah oo ammaankooda sugayay albaabkiisa uu haatan taanya aabbahay furay eeba taagantaaba haweeneydii vampire-ka ahayd aabbihiinaba xaggaas dhaawac ku gaarsiinaysa guriginaba gudaha u soo galaysa ninkii booliiskaasi isku dayay inuu difaac reerkan isagiina meesha lagu kala tuurayo ku qasbaysana hooyada dhasha taanyaba in gabadheeda banaanka ay ugu soo saarto iyadoo iska diiday haatanba daaqadiiba kasoo tuuraysaba taanya hooyadeed gabadhiisa ugu dambeyntii maqashaba qeylada guriga soo baxaysa goobtii reerkeedaba lagu qashqashaadayaba imaanaysa halka ninkii booliiska ahaana uu isku dayayaba in haweenedan ugu toogto balse xabadiiba eeba waxba ka dhibaynin taanyase oo aabbaheedii dhaawaca ku dul uynaysay xaggaasba gadaal ay kaga imaanaysaba meri halka gabadhaan yarna isku dayaysana in nafsadeeda ay difaacato balseba hal fiir ku suuxinaysa saldhigiisa booliiska haatan kooxdii kale meesha joogtaba baaritaan ay ku sameynayaanba kaamiradii gabadhaan iyagoon arkayaba sawiradii Charlie balse aysan ahaynba kuwo nadiif ah xilligaasna wicitaanka helayaba ninkii booliiska ahaa ee guriga taanya ku sugnaa u sheegayana in nafsadeedu halis ay ku jirto kana soo gaaraan xogtiisa uu gudbiyay kadib gadaal ay kaga imaanaysaba haweeneydii meri ahayd sabuulna dhabarkaba ka gelinaysa intaas kadibna wadooyinka magaalkan aynu ku arkaynaba raxan mukulaala ah ooba kusoo wajahaanba guriga meri iyo wiilkeeda ugu dambeyntiina guriga haweeneedan ay joogtaba soo gaarayaanba koox booliis ah haweeneedaas uu awooddooda isticmaalaysaba gawaaridii booliiskaba qaar ka mid a qarxinaysa meeshaanaba qaar badan ku laynaysa gabadhii taanya ahayna mid ka mid gaariga booliisyaashan soo gashanaysa meeshiina kala soo cararaysa taanyaasi oo haatan suuxitaanka ka soo kacdaba ee isudayaysaba in gaariga ay ka baasato balse haweeneedaanba ay ka hor istaagayso gurigeediisi ay soo gaartay arkaysaba koox mukulaala ahba oo gurigeedaba ku hareereersan haatanaba gaarigeeba guriga ku dhifanaysa gudahan u soo gelaya intaa kadibse vampire tamp ee u shidaysa wiilkeeda heestii sharmabo ee u aad ku jeclaa ku qasbaysana taanya inay u daansigaraysa wiilkeeda si iyadoo isticmaalaysaba awooddeeda ugu dhaqdhaqaajisaba wiilkeeda islamidana gurigan uu soo gaarayaba mid ka mid raggii booliiska ahaa ee ka badbaadaba qaraxii raxantii mukulaala ahaydna albaabkii u furaya gudihiisa haatan Charlieba uuna nuucsanayo wejigiis rasmiga ah ee vampire-nimadana la soo baxaya aadna aygu naxaysaba gabadhii taanya ahayd halka hooyadiina ay ku qasbaysaba in gabadhaanba u quuto si uuba u fiicnaado haatanaba enerjigii ku jiraba taanya ka dhuuqaya iyadaas ay tahay mid isku dayaysaba inay disho haatanse mukulaaladii tirada badnaaba ay soo gelayaanba qolkii ku jireen haweeneydii mirihana soo weeraraya hasaate u suurgelaysaba inay iska fuujiso ninkii booliiskaas isna goobta soo galaba uu tooganaya haweeneydan balse xabadba aysan waxba ka dhibaynin wejigeedii ha ay fiirinta ahaana la soo baxaysaba ninkan booliiskan ugu dambeyntii u suurgelaysaba in gabadhii guriga banaanka uga soo saaro xilligaas waxaa gadaalkiigii imaanayaba meri weji qurxday halka taanya iyadana ay tahay mid ku dayaysa in gaariga meeshana kala baxsato balse daqadii gaarigaba ay meri jibinayso iskuna dayaysa in gaarigaba ay kala soo baxdo haatanse ninkii booliiska ahaaba uu siriqdii mukulaalaha lagu dabayaba haweeneydan uu ku qabanayo hase ahaatee ku dambeeyey in hawadaaba loo diro dabadeedna meeshaas uu ku geeriyoodo masbuuxma subaatan oo kale taanyaba aysan garanaynba sida gaariga loo kaciyo haatanna ay ku imaanaysaba meri nasiib wanaags ay gabadhan difaacayaanba raxantii mukulaala ahayd ku dhoobanaya haweeneydii xaggaanaba awooddii meriba ay ku wiiqayaan iyadoo isugubinaysa u
imaanaysa ba Tanya kuna dhahaysa ba inay ka dishay ba wiilkeedii kaliya ee adduunka u joogay intaas kadib Tanya ba ay meesha ku ooneyso xaggaasna way mukulaale ugu imaanayso dhahaysana waan guuleysanay filimkiina waa mid xaggaas ku dhamaanaya war mukulaalahan waa la jamo adkuma sanad daawashadaada Cusmaan Waydil waxaanu balan filimka la nabadgelyo